بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن ذلك ما قيارتنا داوني ساي ملو بانك داوني سان كسو دواد برامش كام مداش الشبه الله انت بادن واحد كداوتان تيفيق الشبه الله ونا تيفيق كله هاي حرون تيسا مغالا دا عاسمة دي مقدشو يوسي تو سايدين كاقي مادا مداش الشبه الله وبرامش ان كسو قادنا وحيابا بادن سيدار مها برشدي سياسة دا لانك سيماتا وحان كسو قادن دونا لانك سياسة دا وحان آدي دونا ان حكمت قبل كبنادر سلمار كان وح بدن كأجان دون حالة ذي أنت بدن قاب كي يقول عن حكم نذل الرهذي يشقوين ككل دون أي محكمة دو قبته وحنار ما صرنا وحكوي دين دونا ومرتكوها برامشكا ودوميا محكمة دا قبل كبنادر ودومي موسى معلن محمد مركور مدن قدومي كسر وتيفي الشباب اللي كرهن برامشكا أقوله هاي هذا ما صنته هاي وأنا أقوله هاي نادونا سيك قادو أذن كأجمع هذا علينا نمر كور وقت كأجمع قروح ذا بدن يسيدات نوقع بشيء إن الانترفيو كان كله يلا نوع موريس كان إن وحن ربما مر كهرب قدومي ففهم كمان نجسي محكمة دا قبل كبنادر شقوين كأي قبطي وحيابي وهرجلي حتى هيك سجن وحوي هاي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين رنتي ولا قدر كسيني هاي هوشة محكمة قبطه أنت عسى قبطة محكمة قبل كبنادر وحاول ديري محكمة قولك بنادر هل كي يقطع لوا بنادر سيدا درت بنادر وح أي هوي أتهيدت أدو بدن الصوماليات مركا رنتي وح أي كجواب تا أديك قرصور لوسو دونتو محكمة وح أي راعها براعة جمهورية ده هولها أجياله هو شخص أي راعته مركا هول هذه عارقة هي مالناها هول هذا كله إدارية أنت بمحكمة دو كمش آد وكمش خلصن تعرفتي. هذا طبعا حسنت قدومي إن وحرب سؤال شو هو الرئيسين أكويديو قدومي إن واحد رتا مركات ردان حكم إن جور أمر الله يسويه استوكله تصالة إن حكم كاس وادرتان قدومي جورمي أي اللفولية سداس اللفولية. كسكو إنك استو هبراع ومرايو وقت ومرايو. وهي هذا أكل الدوين تهي سيدا ظروف الدعوة أي تهي الدعوة وهي يفول كرتها سي وما عندها تقدق آه وهي يفول كرتها سي هذا يكون حيران تهي سيدا لا كأنه لا مرها براع يكون حيران تهي هسي شيء مرها دي حكم كدعاء حكم كوها يكون حيران تهي إن قفك لا حكم وفرت ساعة صدر له فريو فرين تهس هبراع هذا المرة marka habraacaas ayaa waxa uu dhalaa ugu dambeyn in qofkii soo dacwooday ama kale dacweeyay qofkii loo xukumay midba ku ahaadaba in uu xaqiisa helo habkaas loo fuliyo waxa filaya waxa imaaneysa su'aalaha ayaa fuliyo xukunka cida fulinayso waxa waa garsooraha fulinta ayaa galka gacanta ku haayo waxaana qayb ka ah gobolka Banaadir booliska محيره وحلقة معرمة مركب وقع على فلنا أيوة إن خبير ماشي إنه تجا ملقا معرمة إن أمني قال إلى هنا لقا معرمة وقدم بين أساسا حق صورة شيء إن قفك هو هالحقيس وطه إن أرمهاس مركز بوليس كمان هو معنى نائي سيد جارك أكدومي وحرب أسوأ شيء إن أنت بدن وحاجرة إن حكمنا يريدان محكمة ذها وأن لفلن إن ضدكي مركزي أضوح حكمتين مركا قارم هي كل عذا وحفلا وحان وحان أبدلا يا إن أنا أقول له حاجر ضد كذا هذا فلنتي هاي لما هذا حكم رعي بيا كمان معه وإلا فلي مرون أركا ها وحاجر ضد فلنتو كذا هذا عبش هذا أساس وقلة وحاجر وجود كارة وكجوابه وحاي كحرن تهاي هذبا يسرتها قلنا عكلا وكاني ظروفته وكل سنة هي أسبابته وكل سنة هي يو سيد الله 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 إيه هو هي كحرن تهاي marka taa waxa la falgalay gudigaas gaarka ah la falgalo xarajeenaya dadka ay u fushana waa u fushay intay is ofurina habraaci iyo procedure-keedii ay socdo xukunadan oo kale waxa ka shaqeeyay maxkamadda gobolka Banaadir laakiin waxa dhacdo la arkaa mararka qaar in gudoomiye gobol uu isticmaalo in guriyada dad uu wareejiyo shaqadina waxa iska leh maxkamadda gobolka Banaadir marku maxay ku dhacdeen gudoomiye gobol oo wareejin dhuleed ama dad guriye laga heesto oo celiyo idinkoo taagan mise waxa jirta in shaqada uu idin ku heesto ama idin ku wado gudoomiyaha gobolka maamulka gobolad sida lugnahay gudoomiye gobolka waa duqay magaalada
gudoomiyaha gobolka marka hore ana gobolka bixiyo ee dhulka ee mushbaalaha ah siga bixiyo ee iyagaana soo cadeeyay markii loo baahdo in oo la kala cadeeyay dokumentiyada ee saasoo kale waqtiga fulinta kala gaaran isla iyaga ayaa loo diraa maxay yeelay ee buqcad waxay u baahan tahay in la xadido ee khabiirku wuxuu ka shaqeeyaa dawladda hoose ee hadii qofku wato lotal number iyo dokumenti meel cadeynayo khabiirka arrinta cadeelaha ee dawladda hoose ayay waajib ku tahay inay tusto meesha geyso marka qaybi ka yihiin maamulka gobolka waa ugu muhiimsan yahay inuu meesha tago arko uu wareejiyo hawshaas hawshiisa waaye boliiska waxaa saaran waxaa waaye amniga iyaga fulintu ma saarna iyaga waxaa saaran waa amniga inay meesha ilaaliyaan amnigeeda oo ay xaadiraan maalinka lagu ballamiyo la yidhahdo halkaa taga inay tagaan waaye intaas waa iyaga muhiimadooda gudoomiyaha dadku siinaya dhulka iyo dadka dacwadaha mararka qaar inta keensada maxaa farqiga u dhexeeya dadku gudoomiyaha siinaya dhulka iyo dadka inta dacwada keensa maxay ku kala gedisan yihiin wadadoos u maraa gudoomiye gobol qof dhulkiisa inuu celiyo idan maxkamad waxba la islaqof kastood aragtaa in gudoomiye gobolka uu ku wareejinaya dhul maxkamadaas waxa xukuntay maxkamada la jirto waa tahay waxaan rabaa maxkamadaha adduunka boliis gaar ah ayay leeyihiin kaas oo fuliya amarada maxkamadaha kana madax banaan booliisyada kale jira marka idinka ma leedihiin booliis gaara oo fuliya amaradiina ama xukunadiina waxaa la yidhaahdaa booliiska garsoorka ayaan soomaaliya ay lahayd hadda booliiskaas gaarka ma dhisno se yeeshee waxaa qaata roolkaas booliiska soomaaliyeed gaar ahaan qeybta guud ayaa qaadato oo haddii aad aragteen idin qudhiin waa baahiseene inta buqacee la baahinayo cidda fuliisay waa booliiska gobolka Banaadir waaye waana runtii ku ammaanaya roolkaas muhiimka ah oo ay booliisku qaataan way fiican tahay in booliis howlo kale aan lahayn oo hawshiisu ay tahay bisle inuu fuliyo awaamirta maxkamadaha way fiican tahay hawsheedana iyo dadaalkeedana hadda waa socdaa waxaa arrintaas aan filayaa insha allah in mar dhow aan aragno booliis gaara oo garsoorku leeyahay dowladaha idmo waa tahay markaad xukun ridaan qofka si toosa ma ugu tegi karaa booliiska isagoo wata warqadii aad ku amraysay inuu xukunkaaga la fuliyo taasaan rabaa sharaxaad dheer in daawadayaashaad ka siiso inta aad joogtaan maxkamadana waad arki doontaan dokumentiyada kuwa kaydka ahee duuban oo public relationku ay sameeyeenna waa arki doontaan oo hore u baxay kuwa hadda fulintooda qaadanayan waa arki doontaan jawaabtu waxaa waaye haa qofku wuxuu helaa dokumentigiisa nuqul uu ku leeyahay nuqul waxaa leh dowladda hoose nuqul waxaa leh ee booliiska gobolka Banaadir halkan dadku waa isugu yimaadaan markay yimaadaan waa laga towjiihiyaa waxa ay la kulmaan miiska caawinta ama xafiiska caawinta dadweynaha ayay kasoo dhacaan halkaasaa laga siiyaa tusaalooyinka ugu dambeyna ciddii loogu talagalay ayaa u raacdo oo kusoo salinto ilamaha uu qofku ka helo haddii meeshu ahayd guri furihii guriga uu ka helo amaba buqcadii lagu wareejiyo amaba haddii ay wax ku jeeliyeen meeshaas agabkii meesha ku yiilay uga qaato dowladda hoose ma jirtaa waxyaaba inta ugu badan idinku adkaada ooad xalin weyseen arrimaha dacwadaha dhulka markii laga hadlayo oo wax ugu badan ood xukun ama dacwadeed aad fulisaan oo kale intaad shaqadu hayseen oo kale maxaa idinku ugu dhib badnaa oo xukun ahaan xagga dhulalka oo kale oo aad isdhahdeen way idinku adag tahay amaad xalin weysaan oo soo laalaabto inta badan maxkamadan gobolka Banaadir waa darajada koowaad waaye marka waxaa laga sugaya iyadu waxa waa inay go-aan gaarto mar hadday go-aan gaarto dhinaca kale hadduusan go-aankaas waafaqsanayn amba ku qanacsanayn amba uu haya asbaab keenaysa inuusan raalli ku noqonin wuxuu tagaa darajada labaad ilama uu xujadiisu ay ka taabato maaragtay meel adag ay ka gaarto waa xaq dastuuri waayo qofku uu leeyahay laakiin ma dhici karto in hal maxkamad ay wax kusoo laalaabta ma dhici karto mar walbaba waxaa furan wado kale furan oo xal loo raadiyo wataay gudoomiye waxaan rabaa inaad sharaxaad dheer inaga siiso inta badan waxaa jira arrimaha dhulalka la isku haysto warqado baa dad si been abuura u sameysta iyo dad waxaa imaada warqadahooda cadeen ahaan ama dokumentiya cadeen ah wata marka inta badan waxyaabaada xaliseen iyo waxa hadda faylkeedu kugu jiro idan xalin kee badan inta dad aad wax u dhiciseen iyo inta dad weli wax tabanayan wax loo dhicin ani jawaabtan ku siinaya iska caddahay laakiin waxaa ka duwan waxaa ka duwan oo ka qanaaco fiican oo ka daahfurnan naan wanaagsan markaad sheergaraysaan ood aragtaan kaydka galalka ee maxkamadda markaad aragtaan marka aan u laabta jawaabteedii aad filinaysay haa waxaa badan dadka aan wax u xalino
لكن waxaa badan dadka aamusan oo wax loo xaliya badan waxa marka qaar laga yaabaa inay dadka soo jiitaan kuwa wax loo xaliyo wuxuu xaq ilaahay in helay kuwa ka heystay ayaa ka cod dheer oo ka af dheer oo ka qaylo badan oo ka tabasho badan marka kan wax qaatay oo wax qabsaday codkiisa aad loo maqlaa waxaan la maqlin midka miskiinka ah lama maqlo sababtuna waxay u laabaneysaa sabab aanba la xiriirto inuu amni ahaan uu doortay inuusan hadlin cidina ma dhahayso qofka hadduusan dooran inuu isugu hadlo hadal qofna ma dhahayso marka runtii waxaan rajaynayaa wax kastoo la sameeyo oo loo qaado dhinac wanaagsan waa waajib nasaarnay waaye wax kastoo loo qaado oo laga daahayna waa hawl socoto waxaan rajaynayaa in ay ugu dambeyn ay abaareyso un juhuuddaas la bixinayo inay abaareyso in la kala furo amba la kala xaliyo nizaac iyo dood taagneed in la kala furo waana hawsha maxkamaddu hawshaas waaye waxaa jirtay dhowaan in muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirki garsoorka looga hadlayo gudoomiye arrimaha garsoorka waxaan rabaa bal nuqulka shirkaas horta inay noo soo koobtidina arrimaha garsoorka waxaa jirta waxyaabo badan oo ay dadku ka tabanayeen oo madaxweynaha marka dambe soo xiray laydinku garsoorka lagu eedeeyey xitaa xagga iyo bal cadaaladda xaggooda inay u leexdaan maadaama cadaalad darro badan la tabanayo bal waxaan rabaa shirkaasi garsoorka markuu inaan u hadashay arrimihii cadaalad darrada laga hadlayna inaad faahfaahin buuxda naga siiso runtii shirkaas waxaa la isku warsadaa sanadkasaas oo kale waxaa laga ballamaa sanadka soo socda sidii loo wajahayaa sanadkan waxaa la qaatay magac aba halkudhig garsoor taya leh magacaasaa la qaatay halkudhigaasaa la qaatay waxaan rajaynayaa in insha allah saasna ilaahay ka dhigo asay shacarbayna u laabto arinta quseyso cadaalad darada qofka ka hor yimaado laba qoftay ka hor timaado oo ku yiraahdaan waxna kala dheh qofaad wax dhahaysaa marka haddaad dadaasho oo qofkii aad dhihi lahayd adaa gar leh waxaad ka sugeysa qofka kale waxaaye garowshiyo ma ka sugeysid waxaa ka sugeysaa inuu ku dhaliilo marka magacan cadaalad wax guud waaye in ka mida dadka soomaaliyeedna tabashada ay qabaan kuma eka maxkamada ee nolosha dhan ee ku hareereysan ayuu qofku tabasho ka qabaa maxaa keenaya marka hore inuu yimaado halkan daartan iyadanaba waxaa loo sameeyey inay garnaqda loo sameeyey marka magaaladan 3 million ay joogto inta joogto wixii isaga darsamo oo dhan halkan yimaadaan marka ma filanayno haddii maanta ay 1,000 qof timaado ka badanaa timaado maalinkii haddii ay timaado ma filanayno jawaabta kii gardarnaya haddii la yidhaha waa gardaran tahay ma ka sugayno waa ku socontihiin marka dhegsha kuma siino waxaa muhiimka waxaa waaye howlaan hortaan hawshaas inaan qabanana la ka raba waxaan horyaal waxaa waaye go-aanana la ka raba inaan soo saarno waaye waxaan halka raba waxaa waaye qof kale dhib u geystaa na hor imaanayo waxaan halka rabaa inaan tilaab ka qaadana la ka rabaa marka inaan qofka wax dulmiyana aan xirno in qofka dembiga lagu eedeeyey la qabto in baaritaankiisa iyo dhegeysigiisa kadib aan go-aan gaarno qofkan waa xor iyo qofkan waa xiran yahay inaan dhahno go-aanadaas annaga waa naga soo baxa marka kama leexleexanayna waa hawshaan aan halkan u joogna waaye halkan dadka in inta yimaadaan shukaraato la siiyo bis u yimaadaan waxay u yimaadaan inay helaan go-aan go-aankaasu haddii uu la qaraaraadana qofku banaanku la istaagaa inuu wax sheego haddii uu la fiican yahayna waa iska jiifanaa ma dhahayo go-aan fiicanaan helay waa iska jiifanaa marka aan ka hadlayno marka cadaalad darrada miqyaaska wax lagu cabiro aa kala duwan oo miqyaaska aan haysano amba halbeega aan haysano ayaa kala duwan halbeega aniga aan aaminsanahay inuu yahay in la qaata waxaa waaye qofkastaa isagu isku cabiro mee qofaa maalinka ku dhahdo cadaalad darra ay ku samaysay marka aad ka garnaqdid wax hortaada ayaa aan xataa maxkamad ahayn marka dabeecadda dadka in ka mid ah ayaa noocaasa imaamuna shaafici raximahullah oraahdiisa waxay ahayd haddaan dhinto dadku waxay noqonayaan laba nis iyo nis ay noqonayaan nisfun xishmatuni bar waa ay caynayaan waa nisfun iyo madaxuni barna waa ay ammaanayaan imaamuna shaafici yuu wax ka hadlayey waxaad aragto mu'alafaad uu sameeyey waxaa aragto kutubahu qoray in uu noo tilmaamo in dadku ay laba bar iyo bar noqonayaan oo barna ay wax ka sheegayaan barna ay ammaanayaan inuu noo tilmaamo
waada bay aadna bini aadan ka noocaas ah ku saleysan marka hol qabaneeso lagu ma cabiro sidee lagu dhihi doonaa waxa lagu cabiraa sidee sax ah ee aad rabtaa inaad sameysid taas waa mas'uuliyadda garsoor aranana saaran qof kasta saaran waa tahay in mar walba waxa la ridaa gudoomiye xukunna maxkamadaha in racfaan hadana laga qaataa imaaneeso xukun marka ridaan si waqtiga loo dheereeyo ama qofka in ku guuleysay dacwadiisa loo daaliyo iyadoo wax waliba ay soo kala cadaadeen maxkamaduna ay xukunkii soo rido soo kala cadaysay marka muxuu tarayaa xukunkiina hadii mar walba racfaan laga qaadanayo aan si kale u dhahno muxuu tarayaa garsoore haduuba aqbali karin in la yiraahdo abiil aan ka qaato wixii aan soo saartay sababtaasaan u qaatay waxaan u wadaa waxaa anaga qasab nagu ah sharciga loo hogaansamo shuruucdan ku dhaqmaynaa waa naga da-wan yihiin marka waa inaan aqbalnaa inaan ku dhaqanaa sharciga waay maxkamada darajada labaad ee ay tegeysa dacwadu waxa ay kow dhegeysataa marka ay dhegeysanaysa dacwada asbaabta dacwada dhegeysataa asbaabtaas haddii ay tahay asbaab loo qaateenana waxay socosiisaa dacwada haddaysan loo qaateen ahayna halkaasay ku joojisaa dacwada oo ay ku xirtaa marka in la qaado in la ogolaado in abiil la qaato waxa oo loo qaato rafcaanka in dacwo la dheereeyo niyoxumadaas waxay ka imaan kartaa qofka qaadanayo laakiin judishari garsooraha garsoorka waxaa saaran waxa waaye in habraaca jamhuuriyadda la fiiriyo wax kastoo habraacaas waafaqo waa inay socdaan wixii aan habraacaas waafaqaynina waa in la yidhaahdo maya tan laga aqbalaayo marka usha noo go-an waxa waaye ulaa isbabedelin waaye oo lagu jimeeyo waxaa kan muwaafaqsan yihiin mase ma waafaqsano taana waa xeerarka jamhuuriyadda waa tahay waxaan rabaa bal inaad noo kala cadeyso maxkamadaad tihiin mararka qaar waxaa laga yaabaa xukun inaad sameysaan oo ka maxkamad ahaan go-aan loo qaato horta waxyaabo badan racfaanka wax iska soo laalaabta horta maxaa gudoomiya racfaan noqon karo racfaan laga qaadan karaa maxaase racfaan laga qaadan karaa waxay ku qoran tahay warqada usoo qoranayo qareenku ee uu ku qaadanayo rafcaanka nuxurka ku yaalo iyo garsooraha joogo marka dacwada abiilka laga qaatay go-aanku ku qaatay bisay ku saleysan tahay waa marka aad rajeynaysa rafcaankaagu maqbuul noqonayo waa inaad asbaab maqbuula keentid marka rafcaankaagu uusan maqbuul noqonaynina asbaabtaadana maqbuul ahayn intaas leewa waa tahay waxaa rabaa arrimaha booliiska inaan ku laabto adoo ralli ah haddii booliisku ay diidaan inay amarka maxkamadda fuliyaan ama ay ka marmarsiyoodaan meel loo maro naftirkooda ama lagu dacweeyey ma leeyihiin waxaan u dhahayaa haddii ay daahiyaan inay fuliyaan awaamirtii baxday isma ogaa karno maxaa yeelay sarkaalka booliiska wuxuu kugu jawaabayaa wuxuu ku keenayaa maxaan dhahaa cudurdaar u keena cudurdaarkaas uu keenay ku xiran tahay in la eego hase yeeshee waan ka hadlo marka ay maxaa waxdaahaan waxaa la dhegeystaa cudurdaarka la dhegeystaa cudurdaarka hadduu maqbuul yahay waa warkalkaasuu ku dhan yahay laakiin hadduusan maqbuul ahayn waxaa jirto tilaab ay qaadayaan madaxdiisu ay qaadayaan marka maxaa kamid noqon kara cudurdaarkaasaas leedaha gudoomiye waxaan u malaynaa berito waxa la sheegi doonaa ma ogaaniga saa darteed waxay ku xiran tahay inta uu leegyahay cudurdaarka uu sameynayo iyo kiiska uu khuseeyo intaas taasay ku xiran tahay hagaad maxkamadaha caalamka markii laga hadlayo in muwaadin kasto inuu xaq u leeyahay haddii uu weydiisto maxkamadaha galalka dacwooyinka inay markaasi xirmeen haddana waxaa jirto in markii laba qof oo kale ama qof maqan xukun loo rido ama qof inta joogaba ha noqdo maxkamaddu ma leedahay feelal ama galal haddii qof xukun loo rido inuu dib ugu laabto dhihi karo bal hebelka haddii xukunteen feelalkii ama galalkii koobigan u baahanahay haddii uu dhaho maxkamaddu ma leedahay in laga helo feelalkaasi ama galalkaasi si qofkaasi loo tuso muu samaysantiin jawaabta aan bixinaa mubaalaqa ma aha cagsi dalika maxkamaddu waxa ay leedahay database user uu leeyahay asigoo jooga america oo fiirinaa galkiisa marka waa la socon karaya marka saasaa lagu sameeyaa user uu leeyahayba database leedahay maxkamaddu userkaas uu leeyahay uu galayaa wuxuu fiirinayaa tilaab kasta oo la qaaday halkaasuu ka arkaa qofka maba u baahna inuu maxkamadda yimaado waa tahay arrimaha inta badan magaalada laysla wareego waxay tahay gudoomiye adigu raalli ah waana filayaa horta maadaama gudoomiye maxkamadda gobolka banaadir aa tahay in wax walbaad xogoogaa lagu tahay haddana waxaa rabaa bal dhankaa iyo musuqa maxkamaddu halkeed geyseen dhankaa iyo musuqa halkeed iska mareyseen soomaaliya iska war badan tahay cadaalad darra musuq bay tabataa bal arrimaha musuqa maxaad ka leedahay waxaan u fahmay la dagaalanka musuqmaasuqa
محكمة الرول وين كلها ده هاي محايا لده هوري ما ده دعوة أرمى على حرير هاي هوري ما ده تبشوينكو وين ما ده دعوة لها الكينا يعني كان بركود على ذي هبا إن يجونا قبان تبشوين قبان تبشوين كاس يعني وحلو حليها درجة لبا درجة داس هذي لقى عبانا وحلو حليها درجة سدهات لكن كرسوروه ما دقست إن واحد الشيء يروح دقست أدلة لها هاي كرسورها وحكست واقع لي كرتها لكن سؤال أرتى الله حكوا عديني سا مركال كان ومش اللي بقوله لا حكوا عديني سا كرسوره ما أجده قيل إيه وقال ما أجده إيه هو أجده documents evidence عديبه مرقيه وهو حلو صلى يسا سواء هذا هذا هي سمر كهرباء مانيس هذا هذا هي ستو كاسال وحلو صلى نعيا تلاب دين عكلو ملا حكر كرسوره absolutely marka taas waxay u tahay waxay u tahay aanan qofka keeno wardan bi oo la xiriir arintaas taas laga rabaa asiga inuu soo buuxiyo waa wax laga doonayo inuu la yimaado marka uu yimaado maxkamada horteeda uu wardan bi noocaas u sido inuu soo buuxiyo number 1 number 2 number 3 cadeeyaan noocaas inuu buuxiyo hadda og yahay ولو waxa daawaneysan barnaamijkani madasha shabeel la wuxuu ka gimaanaya xarunta TV ku kulayay magaalada caasimada ee Muqdisho sidaan horeyd kugu sheegannaba waxa martin ugu ah in gudoomiyaha maxkamada gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed uu wax badan ka weydiinayay xagga ay shaqooyinka iyo waxyaabaha ay qabtay maxkamada gobolka Banaadir gudoomiyaha dib kugu soo laabtay su'aalahaygi dalku wuxuu leeyahay maxkamado kala gudgudaysan waxa xukunno u qaadaan ama kuna ku ridaan Allah maama shan wa Soomaali inta badan hadana waxa jirta dad ajaniib ah oo maxkamadu ay xukunno markaas u rido ha noqdaan in ay wax loo xukumaan in ayaga ba laga cawdo marka inta badan Soomaalidu ma fiiriso in xukunada ayaga loo qaado oo waxay fiiriyaan dadka cadaanka sad xukunadu ugu qaadaan arimahaas waxa rabnaa bal tafasiil inaad naga siiso waa run inta la arko oo la soo bandhigo waxa ka badan inta aan la arkin oo aan la soo bandhigina ka badan محكمته وها أي لا تعاشي كيسس إلى تضابق الجارع السنة كذا أصلا أفني قيبو عكاها داد عن صومالي هين أو أمبا محان لها قاركوت إكسو جيدان قارد أوروبا قارن إكسو جيدان إيشيا داد حقوق مدنية كدعونا داد يعني لو هستي دلوب دالك إكا قالين لو هستي أنا غا نوغا مدوانين مركا كيسس كعادي غاهو روتين كهنو إمانايو كمدوانين waxa loo cilaajiyay habkii ugu habboonayd sharci ahaan loo cilaaji karay saasoo kale welina way yaalaan dacwado kale oo dad ajaanib ah marka halkan waxa uu soo dacwooday Soomaalida iyo dadkan Soomaalida ahayn intaba soo dacwoodaan mabda'a garsoorka ee ah in aan lagu kala saareynin madabka iyo diinta iyo meesha uu dhashay iyo qofka uu yahay iyo jinsiga uu yahay iyo waxa uu aaminsan yahay mabda'asna mabda'a garsoorka uu yaqaano marka waxa saaran garsoorayaasha iyo staffka maxkamada shaqaalaha maxkamadooda waxa saaran waxa waaye in ay u adeegaan habkii ugu sarreysay ee loogu adeegi lahaa qof muwaadin ah ee halka yimaado in ajnabiga loogu adeego taas aa dhacda marka mararka qaar ma jiraan dacwadaha marka laga soo tago dadkaad inta hadda xukunada ma xugu ridaan marka laga soo tago gobolada qaar oo kale ee dalka ma jiraan dacwadeed in kaga yimaada mise kaliya shaqadiin gobolka Banaadir ku eegta dacwad kasta oo ikhtisaaskeeda maxkamaddu waa gashaa saas oo kale waxaa jiri karo dacwado ka dhacay meelo kale hase yeeshee maxkamadda sare ee jamhuuriyaddu ay ikhtisaas ahaan u siiso maxkamadda gobolka Banaadir ha kuwaan waa ka jawaabtaa maxkamaddu maxkamadda gobolka Banaadir marka laga soo tago dadku meelo qaar oo ay cadaalad u doontaana jirto sida haddaan ku cadeeyo inay dhahaan waxaan cadaalad u doonanayna maxkamad ay al-shabaab leeyihiin oo kale iyadoo maxkamaddii dalka ay jirto marka baahida keenaysa maxay tahay dadku in maxkamaddu ay ka tagaan shabaab ay u cadaalad doonta ma la isdhihi karaa taas waxa keeni karta dadku wali waxay tabanayaan cadaalad darro iyo masuuqintaba jawaabta ku aadan in aan maqlo dad oranayo waxaan cadaalad u doonanay cadawga macnaheedu waxa waaye waxay raadiyeen ay u aadeen waxa waaye in qof Soomaaliya la dilo waaye waxay u aadeen inay badiyaan dadka la dilay inay badiyaan waxaan saas u leahay cadowga qofka u dacwoodo uu siiyo uu amar u siiyo yiraahdo sidaa yeel
هديو يرادو ميين هاي وسوغا يوحو هاي حريق ماها جناحنا ماها وسوغا يدلو هاي مركا ميل مركا لاتوغو يكون ماني سقوفك إلا الدلو او نفط اوايو هذا هو حما ان تد امنان ان لو دون هاي عدالت ان عدالت دون الا امنو ابا ان سلا لوغو دواقو هذا هو حما هاي مركا كرسورك شرعية له جمهورية لهذه متكدون أو كأن كيس أمال مرنا قنا ينا ذلك كما تروا سيدادرت قف قاتي كأن عن شرعية لهين كما دوانو قف تيشو قعدت كويس مركا لي ما دو وقت جا براره وأنا قف جينا تلا صباح مريه دونه كأن لي جاري عدا سنة إيجار تمريه دونه مركا واحد كأن فعيس مره waxay kaan faa'iiso mara ee magaca cadaaladana ma heesto magaca cadaalada magaca la waayay asmaad ilaahay waxa kamida al adl marka cid umadana dhigeed cuntay hadana daadinayso hadii ay ku siiso amarna aadan abiir ka qaada karin oo aadan dhigi karin sabab macquul ah wataa waa sidaas qofka ku tilmaamay magacaas waxaan maleynaa waa qof rabo inuu afka ku nooleeyo cadawga Soomaaliyeed inuu afka ku noolay qof rabo waay marka hadii cadaalad sameynayaan oo ma tahay iska dhaafaan ay leenahayaan gudoomiye wili ma dhacday qof idinka intuu idinka tilaabsaday maxkamadahaas aaday hadana warqad hasaha noqotay ayay soo siiyaan in uu dhahay aniga maba jiraan be maba la arkaba hay in dhulkiisa lagu wareejiyo kala gudoomiye oo dhahay aniga maxkamad gobol banaadir wuxuu iga qan weeyday maxkamad shabaab waxa ay qabatay barbogaanta hanan maqlaa ma maqlo maara kuri maara wataay in waxa raba gudoomiye inaad ii sheegto in adigu wariga ma aragtay warabadadu hay wariga ma aragtay warabadadu laakin waa maqlay ha marka sheekooyinka dadku ay maqlaan ay wax kaaga dhigaan hada inay jiraan marka dadad ayeyo aan la sheekaysato ma aragtay ilmeed ku ciyaarsay jirtay dhigi jirtay ku hurdi si jirtay warabadadu soo galay atra ay warabadadu sidoo u yaala ma ku sheegay sidoo u yaala qofar kana ma jiro marka in la yiraahdo guriya la qaaday iyo guriya la furiyay xamar laga furiyay waa sheeka saaso kale u sameysan waa sheeka sax ma qofku waa sax dhahayna soo istaago ayuu hayimaado hayiraahdo duulkaas ay wareejiyay halkaan ay yiraahdo aan aragno waa tahay in inta badan horta maxaa soo celcelinayay inay bataan dacwadaha dhulka la isku heesaysto gudoomiye arintaas waa arrin u baahan xal ka weyn ma aragtay xal xeer qaran ah u baahan waayo arintaas waana daraasad wax u baahan waayo in laga sameeyo oo la isweydiiyo maxay dacwadu ugu badan yihiin maxaa dhulalka la isugu haystaa finihaayo waxa waaye dhulalku waxay qayb ka noqdeen ganacsiga qayb ka noqdeen sidaan ognahay shuruucda dalka ma banaano in laga ganacsado dhulka meel banaynaysana ma jirto saa darteed waxaa loo rogay in dhulka in ganacsi fursad ganacsiya loo arkay hadduu sii ahaado saasna way sii soconayaan dacwadaha dhulalka mar haddii qof kastaaba lacagta uu haystaa uu gelinayo dhul uusan banki dhiganaynin oo laga yaabo lacagta haddii uu helaaba inuu dhul geliyo uu rabo ay dhulalka isu bedelaan inay bunuug yihiin dacwadaha way sii soconayaan dhulalka waxay u baahan tahay marka arrintaas in daraasadna laga sameeyo heer qaran ahaana xal loogu sameeyo u baahan tahay qaab cinkeedu lama camishaan dadka dokumentiyada been abuurka ah sameystay sheeganaya waxaysan ayagu lahayn haddana doonaya inay u sii doodaan ama ay u dacwoodaan garsooruhu markuu arrintaas lasoo gaarsiiyo waxa uu gudbiyaa xafiiska xeeraanta uu gudbiyaa iyaga iyo boliiskan arrintaas cilaajkeeda aado marka waa waxa ay ku xiran tahay hadba sida loo soo gaarsiiyo dacwada ciqaabta ay arrintaas ku xiran waxa ay marayaan haddii lagu soo cadeeyo tallaabo waafaqsan sharciga ayay marayaan sida caadiga ah caqabada way jiri karaan caqabada caynkeed la kulantaan mararka qaar garsooruhu caqabad ma arko garsooruhu qoraal soo saaraa amarna waa bixiyaa daasit garsooruhu intaasu sameeya marka garsooruhu marnaba caqabad ma dareemi karo yartaax garsooruhu inuu go-aan gaaro maxaa yeele wuxuu waafaqay sharciga yartaax garsooruhu inuu dacwad xukun uu kasoo saaro maxaa yeele wuxuu waafajinayaa sharciga marka garsooruhu mar walbaba waxa uu samaysan yahay in uu kitaabkana fiiriyo xukunkana uu halkaa ku saleeyo adilada la keenayo amba waa adilo
halkaan ku qoran oo ku cad xeerkan haysto amba waa adil waafaqaysa aayada quraanka ay ahayd fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun inaad khabiir magacaawdo tiraahid midna lagu yiraahdo qofkan waa dhintay waa la ceejiyay inaad dhaqtarka aad weydiiso ahla soo cadeyn sababta uu dhintay waxaa laga dhaqtarka inuu ku yiraahdo daawada noocaasa ayaa laga helay jirkiisa waana daawo dilaa ah waxaad ogaanaysaa marka khabiirkii biwaasadati khabiir ayaa waxa ku ogaanaysaa in sababta uu dhintay aysan ahayn waxaan ay tahay sidaan marka amba khabiir aad ku ogaanaysaa adila kuga cad kitaabka oo aad gacanta ku haysato marka kasaaro mar walba meel halkaas ayuu wax ku tiirinayaa marka yartaah waa tahay haddii caqabad uusan la kulmin garsoorka marar qaar ma dhacda in caqabad garsoorka lagala kulmo xaggiisa waxay ku haboon tahay dadka ii fadhiya hadda inaad weydiisaan oo qofku waxa inuu wax tirsadaa waa waxa uu yimaada maxkamadda marka haddii uusan wax tirsanayn maa lahayn maxaan dhahaa mid qof kastaana jawaabtiisa waqtigii ku dhamaata iyo daaweyntiisa marka waxaan rajaynayaa caqabadaha qofka ku dhex jiro marka uu sheega kadib ayaa laga fikiraa in la xaliyo laakiin lama ogaan karo intuusan qofku sheegan caqabada waa tahay dadka dacwadaho kale markay keensadaan ma waqtiga jirta aad u xukumisaan oo dacwada lagu furayo dacwaduna qofku keensado shuruucankee marka looga baahan yahay inuu soo maro waxaan filayaa kaalinta dhexena soo marteen kaalinta dhexe marka ay dacwadu timaado maalmo ma qaadato in islamarkiiba garsooraha lagu qoro garsooruhuna wuxuu bilaabaa dacwadii dhegasigeeda marka ma qaadato wax waqtiya gooniya ma qaadato waa lamaalin saddex maalin ayay qaadata in gal lagu furo galka in la furaa ee garsoora lagu qoraana iyadana saasoo kale waa waqti iska aada u kooban marka waxa waqtiga qaadanaya waxa waaye cadeymaha dhinacyada loo diraayo cadeymahaas laga yaabaa in waqtigoodu fogaado ama waqtigoodu kooban waxayna ku xiran tahay hadba mushkiladu siday u dhib badan tahay siday u dhib yartahay taasay ku xiran tahay waa tahay xukunada dhululka markii laga soo tagay iyo dacwadahaasi ma jiraan shaqooyin kale maxkamaddu qabato howl kale may qaban lahaydba hawshaas waa un garsoor keliya dhankaas garsoorka iyo dhululkaas wax kale ma qabato waa tahay waxaan rabaa gudoomiye inta badan haddu qorshihiina muxuu yahay iyo hiigsigiina waxaad rataan inaad ku tallaabsataan waxaan rabna waxaa waaye bulshada hadda gobolka banaadir dacwado halkan u yaalaan oo dacwadahoodu badanaa xal laga gaaray intaada taalo iyo annaga oo qabanay kuwa xigo oo iyana brocedureka iyo habkii maaragtay oo weliba aan rajeynayna sanadkan maadaama aan qaadanay astaantaas garsoor taya leh in aada loo kordhiyo in loo gudbo in waqtigu sida u cilaaji lahayn waqtiga dheer in aada loo yareeyo inaan cilaajino kutalkarkeenu kaas waaye marka waxaan rajeynayaa warmurtiyeed kasoo baxana inaad ku maqasheen looga hadlay marka waxaa inoo muddo sanadka xigo iyo shirka garsoorka ee xigo aada umaadsanta inaad ku sabanaytaan thank you waa hagaag guud ahaan intaas ayaan ku soo afmarinaa barnaamijkeeni madasha shabeelle oo aad ka daawanaysaan tvga shabeelle wuxuu idin kaga imaanaya xarunta tvga ku leeyahay magaalada caasimada ee muqdisho intuu barnaamijka hawada ka baxaya anigoo faadumo cabduqaadir xasan ayaa idiin soo saaray halkan idinkala soo codsiinaya waxaa marti ku ahaa waxbadan ka weydiina dhanka iyo maxkamadda gobolka banaadir gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir muuse macalin maxamed barnaamijka dhanka kamerada waxaan aad ugu mahadcelinayaa cabdikariin intaan barnaamijka la mid a dib ugu kulmi doono waa anigii gudoomiyaha iyo weliba cabdikariin oo idin leh sidaas iyo nabadgeliyo gudoomiye adiguna aad mahadsantaha.